Bueno, yo me alegro que ti, si no eres hablar de Dios, si me la hablar. O a no que yo soy el actor que va a ser solo, yo me la tengo que ir al que han hecho mi. O a yo soy el ruido que le hice. Yo que con le pate, ahora pues que puedo en el que el papel de su lugar. O a vos se me la hay que hacer, o a la yo arriba, a la mamá, que no دكتور اكو قاضي ليا قف كان قف وحن كدح دحاره وعلي باريا وبني ادم قف كسار موضوع انا موضوع حساسية قف واللي مو طرينا يا مركا انت ولا دنيا يا وكان الله ان يرو لي هاي باكو جتا ان يرو لي سيرو سوق الشباب هيا كنت جتا مركا ما ها برلمان كنا دحاد ما ها وليها تبدي تشوف انا ما دحاد ارين وعسك تاعي كلام يعني وقت كسليم يوم برضو برجع من الفوارس اللي قال أصل كيد بقى كلر لس ما روكس تشين تاعه ولا يعني هو كلر لس هو أودر لس بني آدم هول قبط آن وقدر سن رسالة النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعني واحد كرو بني آدم هول قبط آن وقدر سن يسوي وأنا ما أقونتيسة أما أركتديسة أما الدمع عيسى أما النعيب كيسى أما تعايل كيسى قف يعني كحيري كلام مجر هو ابن هذا بره مركا دي كل يبقى إنك هو يد والله نسان يبقى عليه كراس تودي والله قهد لي إياه وحي سيدي يا سنة يعني كل يبقى هو دي إنك إلقارة لكن سكاء إنك ساهد لينا وعبد إنك مفقا مركا وقع هبون in ku soo dhiirado marka arimaha laga hadlayo war kaaray oo dayaha intii laga hadlayay ee bal igu quraan wali wax laga yaabo inuu xog badan oo aheyn inuu qaybay taagan doorashooyin iyo dariiq soo maray oo riyay iyo wax ku hoos jira iyo wax ka soo bixi kara iyo hal yani ka xumaan kara ma samayn karo cid inoo wax xagal seen ma jirto marka cid inaga wax laga weydiin la waayna iyo ma hadlay jiray wax ku darayaan ahlo wasaar laakiin sawx aan leeyahay oo sida hal wax qolaa saxaabadu saabaa wuxuu baa lamaan ku taabtaanay inuu qurmayo waxa kuleya kala taabtaanaa inay caafimaad qabayso waa bani aadam wey qof waliba akaadamiyada oo ragtigi jiroon hawleed ka qayb geli jira dooda waa la jahaynayaa iyaga macluumaadkii haya dadkaa shaqinkay meesha lagu soo ururinaya macluumaadka ma hayo natiijada soo baxaysa iyo qorayaan way sii ogyihiin laakiin waa la jahaynayaa qof hadalkaagii baa la toosinaya la jahaynayaa halkuu doonaya sow ayaybaa ku dhacaysaa marka horta taasi waa research-kaasina uu jiraa oo waa garan isu garowiyo adigoo natiijadaadii sii haystaa yadoo inay sarjeef baa sameynaya dariiqadu marisuma sharciya sarjeef dadkana waxaad uga dhigaysaa waxaan inuu yahay wax aad cilmi baaris ku gaadho oo saxa taa haddaan ka soo noqdo heerka doorashada golayaasha un baa leh waxaa leeyahay arrinka kale waa talo sayd waa talo ku timaada waa talo marka waxaaba inana yeyna nifsan halkii ka soo baxaysaa waa halka nin meel kale ka saari kara nin yani golahan mooyaane meel kale ka bixi kartaa ma jiro golahana wanaagiisu wuxuu ku jiraa isna diyaar u yahay sidan dee wax ku qaatay in cid alyaara cidi ay husaysaba cid alyaara cidi xeerkana kuseeya waa in lagala tashado golahani diyaar ku yahay oo cid walba wax laga weydiiyo laakiinse halkuu ka baxaya waa halkan halkuu ka baxaya maaye nadar taanu ka hadli maaye marka hadalii dhammaantii waa inuu golahani waxyaabo badan oo xalliyay baa jira waxyaabo badan xeerka
taa madaxweynaha iyo tii dowladaha hoose iyo taa baarlamaanka hadday inaan sidaa u gelin aynu xalin lahayn maanta doorasho madaxweynena may dhacdeen xisaabina may jirteen cid maskax kale meel kale dhawan kartee ma jirta halkaas ma ka dhalata ragga halkaa fadhiya ayuunbaa gartay inay doorashooyinkii badbaadiyaan markii halkaa culimaanada qaar ka dareereen waa laysku noqday waxaa laysa inu ku badbaadina maanta xisaabina inu ma jirteen doorasho madaxweyne ma dhacdeen haddaan ugolaani kara aan ugolaa saxa qaada dan doorashadana haddaan usugu ta saxa qaada cid kale oo meel kasta ka hadashaa waxa liyaal waxa kordhinaysaa ku biirinaysaa ma jirto aan muranahay iyo dadku shaki la kala geliyo hadal yadhi maanta waxaa ku koobantay golahani waa u diyaar inuu cid alliyaalo ciddii uu talabidan wax weydiiyo sidutiyo hore uga dabaasho inuu ka dabaasho sidutiyo hore uga dabaasho isuwan cidina ka kaabin intu halkaa hoosteenu isaga xidhannay inagu intanu hoose isaga xidhannay ayay inanugu xallinay hawsha hawl ku weyno kuwa martay somaliland nama jirin innagaana xalkeeda lahay tanna golownuba halkiisa leh marka qolada saxaafadan waxaan u sheegaya inay saa u fahmaan dadkana inaan shaki gelin golahana cidna kala cararin maayo cidna kala mu cararin tii horena isagaa toosiyey tanna isagaa toosin doonaa maskaxdii toosin lahaydna halkanay taala marka intaasaan idinka waxa kale aan idiin sheegayaa waan gudiyadii waan haystaa saakan halkaasi gudooga waxaan ugula jiro nuba yimi ninkan consultanka ah kala talinaya nagala talinaya doorashooyinkii oo ahaa isagana waanu qolanay jimcaha muqulan leenahay marka maadaama aanan qeybkii doorashooyinka ilaa kulamadaas noo dhammaadaan aanan wax kaleydin ku odhan karin waxaa soo jeedinayaa inaan bilaataa anoona hawsheeda aan ku maqnaano idu quraa fasaxgashaan intaas marka waxaa inoo ballana sabtida inoo ballana waaye maxamuud kolba heerku soo qaatay intii aan maqnayd iyo intii aan anagu joognay nasiib darro waxaa dhacday in tarjamo qalada ay meesha timid oo loo tilmaamay inaan anugu wax shaksiya aan uga jeedo istoolkana wuxuu odhanaya qodobadiisa qodob ka midi ninka baarlamaanka markuu halkaa joogo aqalka dhexdiisa waxa uu yidhaaho inaan ahayn gab akhlaaqiyaada ama tajaawuzaad kuwa ummadda wax laga soo qaadaya male su-aal baa markaa weydiinaya golaha iyo jeerka ee mucud baan anugu wax yeelay mucud baan caayay mucud baa wax iga sheegatay waxaa laga haystaa arrintii halkan aan ka yidhi ayagii guddinimo ku hadlay ninkaasu ayagii guddinimo ayuu ku hadlay nidaamiya iyo procedurkii waa lagu dirtay halka soo fadhiisante waan in yaran kaa dhex galo waxa weeye ninka halibaankii wuxuu halkaa ka yidhaahdo dee waxaan gabyax lagaadaahay ma aha yani ninka laysugu qaadan maaha waxaan u malaynayaa hadallada halkaa lagu odhan jiray hadalla ka kulkulay may jirin iyaguna waxay ahayd un baraarujin una malayn maayo dable inuu anugu dow maan qaadan in cid lagu gafay umaan qaadan anugusoo gudigudjawaab ilaa iminkadaa kama hayno nidaamna looga qaaday hawshayadii
إلهي من كلام سلام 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 Thank you.